maxaad kala socotaa dagaalka afar geesoodka ah ee u dhaxeeya gudoomiyaha xisbiga wadan ee Xirsi Cali Haaji Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay hareeraha ka taagan yihiin musharraxa xisbiga mucaaradka ah ee wadan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo dhinaca kale oo uu soo taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mura siyaasadeedka ka taagan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku aadan doorashooyinkana dagaalkani waxa uu ka yahay qayb weyn dad badan oo ay ka diimoon tahay dirirta colaadeed ee u dhaxaysa labadan siyaasi ee isku deegaanka ka soo jeeda ayaynu u iftiimin doonaa shantii sano ee uu hayay talada waddanka Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xirsi waxa uu ku lahaa maamulkii iyo taladii ka jirtay waddanka qaybliba waxaana uu dibadda ka dhigay Muuse Biixi Cabdi oo markaasi ahaa siyaasi ka tirsan xisbiga kulmiye iyo sidoo oo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna mansabka Muuse Biixi mid la mid a ka hayay xisbiga kulmiye una qabataynta iyo dagaalkaasina waxaa qayb ka ahaa la kulanka madaxweynaha oo uu ku adkeeyey sida ay isu arki lahaayeen madaxweynihii talada waddanka hayay oo ay in ka badan 30 sannadood ku soo wada jireen duurka kana wada tirsanaayeen jabhadii SNM ee dib u xoreynta Jamhuuriyadda Soomaaliland ku guuleysatay hirrigo iyo hadimooyin badan oo ka soo gaaray labadan siyaasi ee talada waddanka haya maanta xirsina uu qayb ka ahaa ayaa 3 sannadood oo ka mid ah ay u adkaysteen madaxweyne Biixi ayaa 3 sannadood waxa uu ahaa xisbi afraad oo ka jira Soomaaliland waxaana uu mucaarad ku ahaa kulmiye isaga oo ka tirsan kulmiye waana markii ugu horreysay ee kulmiye uu garabo u kala jabo kala duwan iyadoo mudaaharaado iyo qalalaasi uu ka dilaacay magaalada Hargeysa lagaga soo horjeedo madaxweynihii talada hayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uuna ka dambeeyey madaxweynaha iminka talada haya Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa abaal weyn u soo galay xisbiga iminka gudoomiyaha ka yahay wadani kaasi oo uu ka soo dhex saaray ururadii ku tartamayay xilligaasi saaxada Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna mintidayay inay ka mid noqdaan 3 xisbi qaran ee uu sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliland ogol yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah iyo musharrixiisa oo ka wada tirsanaa xukuumadda Soomaaliland markaasi ayaa waxay si wada jir ula soo wada baxeen xisbiga ay iminka ku midaysan yihiin labadan siyaasi ee maanta talada Soomaaliland haya ayaa u adkaystay xurguftaas iyo cadaadiska ka saarnaa xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan xog muuqata ka hayn xurgufta iyo utunta u dhaxaysay 4 siyaasi ayaa waxay si xugmooga ugu dhacaan dagaalka iyo isreebreebka u dhaxaya siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa ka cararay xukuumaddii iyo xilkii uu ka hayay iyo xisbigeediiba markii ay la wareegeen xilka labadii korneyl ee utunta dagaalku u dhaxeeyay 3 sannadood ee ugu horreysayna uu cadaadiska weyn saaray maanta oo uu yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa deegaamadiisa waxaa la tibaaxayaa inaanu saameyn ballaaran ku lahayn kadib markii uu ka qoray buug madaxweynihii uu 3 sannadood muddada ka badan gacan yaraha u ahaa oo uu wax kaga sheegayo caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa taasi oo ay deegaamada uu xisbi ka soo jeedaa aad ugu cadhoodeen xisbiga kulmiye ayaa siyaasi ay isku deegaan yihiin gudoomiyihiisa lagu wareejin doonaa dhowaan taasina waxay cadaadis ku keeni doontaa xisbiga wadani oo taageerayaal ballaaran ka filaya dhinaca xirsi doonayana inuu ku guuleysto talada waddanka sannadkan aynu ku guda jirno bisha Noofeembar 13-keeda